qolada maxaan ku dhahdaaee muqdisho ee wali weli innaka somaliland soddonkii sannadood dhibta iyo dilka iyo dhaca iyo baaba'a iyo burburka dowladdii xamar ka samaysnayd ayay nagu samaysay. weli innaku xumaan noocaas oo kalaa dadkaa mar walba markaynu hadlano xanaana waa walaalaheed. waxaynu doonaynaa inaynu wada noolaano, waxaynu doonaynaa inaynu dowlado kala noqonno, waxaynu doonaynaa inaynaan dhib isku samaynin. waynu ognahay maxaan ku dhahdaayay dhibta iyagu ay doonayaan mar walba inay nagu sameeyaan. waxaa qoray naga difaaci karaa waa ka hadda malaa innakuna curkeennii siyaasiyiinteennii reer somaliland qaar baa durba ku milmay oo iyaga iyo wasiiradii xamar ay meel ka wada nairobi shirar ka wada qayb gelayeene inay xagga ay naga wada qabteen iyo inay fariin cusub inoo soo qaadayaanoo ay leeyihiin waynu xamar baynu ku noqonaynaaba inaan kala garanaynine balse waynu hubsan doonaa qolada maxaan ku dhahdaayee muqdisho ee wali weli innaka somaliland soddonkii sannadood dhibta iyo dilka iyo dhaca iyo baaba'a iyo burburka dowladdii xamar ka samaysnayd ayay nagu samaysay. weli innaku xumaan noocaas oo kalaa dadkaa mar walba markaynu hadlano xanaana waa walaalaheed. waxaynu doonaynaa inaynu wada noolaano, waxaynu doonaynaa inaynu dowlado kala noqonno, waxaynu doonaynaa inaynaan dhib isku samaynin. waynu ognahay maxaan ku dhahdaayay dhibta iyagu ay doonayaan mar walba inay nagu sameeyaan. waxaa qoray naga difaaci karaa waa ka hadda malaa innakuna curkeennii siyaasiyiinteennii reer somaliland qaar baa durba ku milmay oo iyaga iyo wasiiradii xamar ay meel ka wada nairobi shirar ka wada qayb gelayeene inay xagga ay naga wada qabteen iyo inay fariin cusub inoo soo qaadayaan oo ay leeyihiin waynu xamar baynu ku noqonaynaaba inaan kala garanaynine balse waynu hubsan doonaa. sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii shirkad ku caan baxday, shaqaalo loo carbiyey howl waqti cayiman ku idleeya Awood Construction Company. cajiib maaha, waa cajaayib. haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, ugu aqalada cajiib, eeshcalaa dhismo for bangalo, four blood, nus blood, masjid bakaar, iskuul sariibad, u dhis bulshada, u iibi caruurtaada, ku casu marwada. maxaa faarad cudoon adeeg ku cuntama Awood Construction Company ku diyaar. waxaa caydad alminium agab fanager ku ciltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis. caan walba leh u doona Awood Construction Company. alla yaa cizeg, makiinada jaajuur u qoday. cadad walba oo aad dalbato Awood Construction Company wuu kaale. laazim waa culays, gaadiid ku cilbax, ha laga caawo iska rogo. ka dalba Awood Construction Company. aan ku caawiyo tilmaanta waxa uu ku yaallaa Awood Construction Company agagaarka ina Abdinne, maxdaarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiid taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. dhismaha cudoon caasimad waxaa ku fara yaraystay Awood Construction Company.